نمبوكان هاي حافظ عن كسر تري والوجين هاي فرمشدي أهرن أو يمد داون ويس وقتي سعد ويس وقتي وحا حيران قناعسيقي ودد اللامي قجال السيادة يد احمر تادق مدى دركين لأي ايه قبل كبنادر سبب اللي حريرا امر كسو بحيها يدها امنيقا او قناعستدا لغو فري ان كاميروين كا سي سي كاميرا اي كحران حرومه دا قناعسي هورتو دا وحا حيران حرومه قناعسي اي كوي لي مع معان كا تبكايا مدو نور الدنيو إلا إز جويس كحوش ادق مدى دركين لأي ايه قبل كبنادر قناعستدا ايا قاركود اسكو هرفريا قناعسيقو دا او حيران qaar ka mid ah ganacsatada waan la kulanay ayaa sheegay in aysan awoodin qarashaadka kaamirooyinka lagu amray in xarumooda ganacsi ay ku xiraan ayna u baahan yihiin waqti ku filan sida ay sheegeen wallahi saaka wadada dharkii lagu yaaban yahay degniin hore waa la bixiyay degniinta inta sugeen waqti waa la soo gaabiyay waa nolay maay tukaamanka ilmiga la iska xiran oo yaabanay wallahi kaamir hal xaraa loo yaay laamiga saaka tukaan furan ma la saabko ay sadax socdaan إلا هذا الشعب قد حصلت كيسة وجدنا إلا هذا التكان فرن المجد القناعسي وكال حريني والله كامل هو فرصة يا رب تأي وقت يجوب إلا وحر لكن اسكحر لو محريك لعايا أباها انتاي شقيا أباها انتاي كد بحريسة أباها انتاي والله وحفوض ما يلي نفتي يوي إلا اسكحرته أمني قتوصة أولا سوق نبحي دعايا دعاني حالك رو هذا ميسون هو فرن بمجد مين والو حرا دي حروا سنة مش هدي سنة سيدوا الله سامن بلن كستم بلن عبر حايو kastama dana guri isku laabanayo dadan lacag kugu soo qalday walaa waxyaalo badan ay iska jiraan walaa in aad ugu xunahay maxay yeelay labada dhinac waxay leeyeen mar walba kana furka naxir marka dhibaato weyn ku qabnaa labada dhinac marka ganacsiyasha la xiraayo hadda anaka bilmitan raashin noo karsanaka saakal ma baal iskuula ba gacantooda ku laabeen nimanka marka raashinkaas oo noo karsan iyo dhibaato ku qabnaa zaida maadaama aan anaka bulshada madarkeli marka aad ugu xunahay barnaamijkan waxa dhilaynaa in degmada Amboqoladan kale dib inagu dhaafaan oo ganacsiga la wada furo sida aniga qaba wallahi wuxuu xiran yahay ay kaamirooyinka la xiran yiri maadaama kaamiraashan la xirin meel babaas kugu dhufta marka waa sida kaamirada hadda $1000 joogtaa qof gidi kartaa male hadda aniga kala miis loo soo furan ma gidi karaa marka kaamiro waa may su'aasha marka su'aasha taas taaga taagan marka waxa soo jeedin lahay miiskan loo iska aan loo dhaafo kaamira aan lagu xirin aan shaqaysano aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay waxaan furayay maanta waa wataa arday jacayl soo baxay dawladda waxa laga rabo inay shaqo isamayso dawladda shaqo dadka waa wareeyso anaga ya xamaalana oo dukaan furna waa shaqaysanuna shaqadii inoo diidaa waxa ka anaga soo xirtay marka ayda laga rabaa shacabka ma iyada inay gumaado ee ku tagra fasho meesha ku joogaan ayda la weydiinay nin mugeef ku jiro maana walba xoro soo dabcaa maanta waa la imaaday kamera la keenay 500 dooratay la geeyay ilaahay waayday yaa laga rabaa kamera dooratay laga rabaa ayay shaqadeeda tahay qof walba shaqadiisa dooratay u diro ayay shaqadeeda waa xirad kameradeeda iyo xiradinaysa anaga xanaag kale kameradeeda shaqadeena ma mugdo wallahi waxa soo jeedina anaga masaakiinta oo shatigaas xoogna loo qaaday oo canshuurta laga qaado in amaan nala siiyo aska shaqaysano muxuu sameeyno weelo waa dadan cag lagu leeyahay alaabaan laga rabaa xisaab aan laga rabaa inuu soo wuxuuyay waxa qabanayn malayn ijaar aan u socdo koronto aan u socdo waska xiranta waa kaasa waxaas bay garaa ilaah waahid saaxib wallahi anaga waxaan dhariga labada dhinac ka gubtaade marka meel aan u socono iyo bal galayso ilaah og iyo waa aabo waayeel ah oo xanuunsan oo kaniinu u soo doontay farmashi ku yaala wadada laamiga ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir laakiin albaabada ayaa u xiran sabab la xiriira amarka hay'adaha amniga xirnaashaha kan oo la xiray farmashiyinka ayaan ka hayaa yani kaliya nin bukaan ahay xaafad aan ka soo tagay waa lugeynayay farmashadii oo herin u yimid daawan way socotay saacad way ugu socotay marka xataa inaad ka kala qaadaan bukaanka iyo dukaamada oo ganacsiga ayay ugu fiicnaan lahayd hay'adaha amniga dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa faray ganacsatada muqdisho in kaamirooyin ay ku xiraan bannaanka xarumahooda ganacsi si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda zakariya axmed muuse tv ka shabelle muqdisho